soo dhawaadad saaxib biyaal kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka waa afar i tobanka bisha koiy tobnaad labaatan labaatani labo qaybtan waxaynu ku falanqayn doonaa macluumaadyo aad u tiro badan waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyey qaraxyada ka dhacay magaalada istanbul xubnaha la tuhmay ee gacanta lagu dhigay yaa ka dambeeye weerarka qaraxyadaasi dowladda oo war cusub soo saartay ayaan falanqayn doonaa waa maxay hubka cusub oo dowladda yukrein ay soo bandhigtay kuwaas oo la sheegay in lagu weerari doono maraakiibta dagaalka ee dowladda ruushka xubnaha caloosho dushaqaystayaasha ee syriya laga kaxeeye ee dagaalka qaybta ka ah iyo warbixin ku saabsan maxaa sabab u ah dagaalka soo laalaabtay ee u dhexeeya dowladaha iiraan iyo sidoo kale sacuudiga macluumaad gaar ahaaneed ayaan qaybtan ku falanqaynaya soo dhowaada mar kale kadhib aragtidaada qodobka ku soo jiitay la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay waxaynu ku hormari doonnaa magaalada stanbul iyo wararkii ugu dambeeyy wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda turkiga ayaa waxaay shaaci ka qaada macluumaadka ku saabsan in la xidhay ruux la tuhmayay inuu ka dambeeyoy weerarkii ka dhacay magaalada istanbul gaar ahaana fagaaraha caanka ee loo yaqaana taksiim mas-uuliyiinta dowladda turkiga ayaa shaaciyey in siddeed ruuxay tirada dhimashada gaadhay siddeetan iyo kow kalena ay dhaawacmeen laba ka mid a dadka dhaawacmay ayaana lagu warramayaa in xaaladooday aad ay u daran tahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda turkiga sulaymaan soylo oo goobta qarax uu ka dhacay warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in kooxda b k k ay ka dambeysay weerarkani ka dhacay fagaaraha caanka a loo yaqaana istiqlaal gelinkii dambe maalintii shalay oo axad ahayd waxaa kaloo uu sheegay in lagu raajoogo xubno la tuhmayay inay ka dambeeyaan abaabulka qaraxani ka dhacay magaalada istanbul wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda turkiga fahratiin koka waxaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka uu ku shaaciyey in soddon si iyo sagaal ruux oo ka mid a siddeetan iyo kow qof oo ku dhaawacantay qaraxyadii shalay dhacay in xaaladooda caafimaad ay soo wanaagsanaatay lagana saaray xarumaha caafimaadka saraakiisha ammaankee dowladda turkiga ayaa daabacay sawir ruux la tuhmayo in uu ka dambeeyo weerarka waana gabadh sidatay qaar ka mid a dareeska ciidamada turkiga waxaana lagu warramaya gabadhan inay u muuqanayso ugu yaraan qaraxa inay gacanta ay ku siday So, sawiiradaas ayaa guud ahaan baraha bulshada ee turkiga lagu faafiyey sidoo kalena dawladda turkiga ayaa sheegtay inay baadigoobe ugu jirto gabadhan oo si weyn loo toumayo inay ka dambaysay qaraxa ka dhacay fagaaraha taksiim loo yaqaano ee magaalada istanbul ee dalka turkiga dowladda turkiga waxaa kaloo ay sheegtay ilaa iyo shan ruux in hadda baaritaana lagu hayo kuwaasoo gacanta lagu dhigay markii qaraxa uu dhacay kadib madaxweyne guxigeenka dawladda turkiga fu'aad aktoy ayaa sheegay in qaraxa ka dhacay fagaaraha taksiim inay aaminsan yihiin inay ka dambaysay haweenay taas oo xubinka ah kooxda b k k sida lagu sheegay warbixinta madaxweynaha dawladda turkiga ayaa shalay kahor inta uusan u dulin dalka indoneisiya waxauu weerarkaasi uu ku tilmaamay inuu ahaa mid argagixiso ah sidoo kalena laamaha ammaanka ae saarantahe mas-uuliyad ah inay soo qabtaan xubnihii ka dambeeya weerarkaasi oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid bahalnimoah dowladda turkiga waxaa kaloo ay sheegtay in baadigoob loogu jiro xubno la tuhmayo in qaraxaasi ay fududeeyeen kuwaasoo ku sugan magaalada istanbul ee dalka turkiga waxaana bilowday baaritaanada waxyaabaha qaraxa laga sameeyey iyo sidoo kale qaabka qaraxyadani loo soo abaabulay marka la eego khasaaraha qaraxa waxaa muuqanaysaa in waxa la qarxiyay eo aad ay u yaraayeen sababtoo ah goobtan oo aad u mashquul badan oo xitaa mararka qaarkii dadweynaha ay jaam ama mashquul ay ka dhigaan socodkooda oo keliya ayaa waxaa ku dhimatay lix ruux dadka aad ayay u tiro badan yihiin marka la ego waddadan iyo sida loo isticmaalo sidoo kalena waxaa muuqanaysa in dhaawacyadu ay aad u bateen maadaama dadka ay isbuurteen markii qaraxyada ay dhacaen kadib sidaayaaragtmaclumaadkan qaybtoos aragtidaada kureeb aad baadumahadsantahay markaan waxaynu eegeynaa dalka yukrain ciidamada dowladda yukrain ayaa baahiyey muuqaal iyo sawirro muujinaya inay gacanta ay ku dhigeen doome ay horey u dalbadeen kuwaasoo la sheegay in badda hoosteeda ay weeraro kala duwan ay ka fulin karayaan waa kuwo iskaxaynaya waxaana la sheegay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee loo adeegsaday duqaymihii lagu weeraray saldhiga ciidamada badda ee dowladda ruushka oo ay ku lahaayeen magaalada safastobol oo ka tirsan gobolka karemiya sawirrada iyo muuqaaladan la soo bandhigay ayaa lagu baahiyey shabakada united onifo layidhaahdo inta badan lagu baahiyo macluumaadyada la xidhiidra dagaalada ka dhacaya gudaha dalka ukrein oo ay inta badan guulaha ka sheegtaan saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda ukrain waxaana tani la sheegay inay qayb ee ka ahayd dhaqaalo badan oo laga aruuriyo dadweynaha reer yukrein ee yu guud ahaan caalamka ku sugan kuwaasoo horey looga dalbaday inay sameeyaan dhaqaalo ururin si loogu soo iibiyo noocyada kala duwan ee hubka loguna weeraro maraakiibta dagaalka ee dowladda ruushka madaxweynaha dowladda yukrain valadimir zeleneski ayaa mashruucaani bilaabay si loogu maalgeliyo agabyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee yu dowladda yukrein ay u baahan yihiin waxaana uu sheegay in markii ugu horreysay jawaab ay bixiyeen shacabka reer yukrein iyo yu guud ahaan bulshada caalamka inay u suuro gashay inay soo iibsadaan qaar ka mid a doomaha keligood iskaxaynaya ee suuragalka ay tahay in lagu weeraro saldhigyada ciidamada ruushka doomahan oo kale waxaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwii lagu bartilmaameysaday saldhig ruushka uu ku leeyahay magaalada safastobal oo gobolka kremiya a inkastoo ruushka uu ku eedeeyay weerarkaasi inay ka dambeeyeen xubno sirdoonka dawladda baritain ka tirsan doomahan oo aan cidi kaxaynaynin edroonta loo yaqaano waa kuwo farsamo ah oo dhowaangal ah waxaana la sheegay inay awood ay u leeyihiin inay duqayme ay ka geystaan ugu yaraan meel u jirta shan boqol oo mayl waana nooca ismiidaaminaya ee nooca kamikaasiga oo kale waxaa kaloo la sheegay inay qaban karayaan howlo kala duwan haddii ay u adeegsadaan ciidamada ammaanka ee dowladda ukrein dowladda yukrein waxaa kaloo ay sheegtay in ay dhaqaalo badan oo kale ay doonayaan inay urursadaan si ay usoo iibsadaan ilaa iyo toban doomood oo noocaani ah iyadoo midkiiba uu ku kacayo dhaqaale la sheegay inuu gaarayo laba boqol iyo konton kun oo dollarka maraykanka maadaama shaqooyin badan ay qaban karayaan madaxweynaha dawladda ukrein ayaa shaaca ka qaaday doomahan maadaama dadka dhaqaale laga soo uruuriyo lagu iibiyey in loo adeegsan doono howlgallo guulaystaa oo ka dhanaa ciidamada dowladda ruushka sidou hadalka u dhigay sida ayaad u aragtaa macluumaadkan qaybtoose aragtidaada ku reeb dhinaca kalena markii ugu horaysa waxaa la baahinayaa macluumaadka ku saabsan in ruushka uu caloosho dushaqaystayaal siiriyaan ah uu ku daabulayo gudaha dalka yukrein ilaa iyo shan boqooo askari oo la sheegay in laga qaaday gudaha dalka suuriya ayaa la geeyey dalkaasi yukrein sida ay sheegayaan warbixinnada hordhaca ah oo ay baahinayaan warbaahinta middal easti i wargeeskan ayaa baahiyey in ciidamadani badankood laga dejiya gobolada lohansig iyo doneski bilihii ugu dambeeyey sida ay sheegayaan warbixinnada hay-adaha sirdoonka ee dhanka gobolka oo la hadlay wargeeska middal easti i macluumaadyada waxaa kaloo intaasi ku darayaan in xubnahan ay ahaayeen kuu horay tobabarro kala duwan loogu siiyey gudaha dalka suuriya gaar ahaana magaalada alepo halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda ruushka dhinaca kalena waxaa jira eedeymo kala duwan oo loo jeedinaya dowladda ruushka waxaa lagu warramayaa magaalada kheyrsoon in ciidamada ruushka ay ka geysteen ku dhowaad afar boqol oo dembiyo dagaal ah kuwaasoo lagala xisaabtami doono kadib markii ciidamada ruushka isaga baxeen magaalada kheyrsoon magaaladan ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda ukrain in kastoo weli ay socdaan baaritaano dhowra waxaa jira shaki laga qabo in ciidamada ruushka qaraxyo kala duwan ay ku aaseen xarumaha muhiimka ee ku yaalla magaalada kheyrsoon madaxweynaha dowladda ukrain valadimir zealanisk ayaa shaaciyey in waddankiisa uu gacanta uu ku hayo dokumentiya caddaynaya ilaa ku dhowaad afar boqol oo dembiyo dagaal ah inay ka dhaceen gobolka kheyrsoon khatar aad u adagna la geliya dadka shacabka ae ku nool gobolkaasi taasooy ka dambeeyaen ciidamada ammaanka ee dowladda ruushka sida lagu sheegay warbixinta sida ayad u aragtaa macluumaadkaas qaybtoose aragtidaada ku reeb maxaa sabab u ah dagaalka soo lalaabtay ee sacuudiga iyo iiraan khilaafaadka soo jireenka ee u dhexeeya dowladaha sacuudiga iyo iiraan mararka qaarkii waxaa loogu yeehaa dagaalka qabow ee bariga dhexe waana mid aad u saameeya dalalka ku yaalla bariga dhexe iyo caalamka muslimiinta colaadda labadaani dawladood waxay salka ku haysaa jukraafi siyaasadeedka gobolka dhaqaalaha iyo diinta sacuudiga wuxuu sare u qaaday saamayntiisa gobolka tan iyo markii moxamed bin salmaan oo ah wiilka awoodda badan ee boqortooyada sacuudiga loo magacaabay dhexal sugaha sacuudiga sannadkii laba kun toddobaiyo tobankii warbixinteenna waxaan ku eegaynaa maxaa sabab u ah colaadda soo laalaabatay ee iiraan iyo sacuudiga sidoo kale waxaan si kooban u qiimayn doonnaa awoodda milatari ee labada dowladood sacuudiga iyo iiraan waa laba dal oo awood badan waxaana halgan ba-an ay ugu jiraan sidii gobolka ay awood ugu yeelan lahaayeen gaar ahaan waddammada bariga dhexe waxaa la rumaysan yahay in colaada tobaneeyo sanno soo jiitamaysa ee ka dhexaysa labadani dowladood salka inay ku hayso kala duwanaashaha dhanka diinta maadaama sacuudiga ay yihiin muslimiin sunni ah iyo hogaanka muslimiinta oo ay ku yaalaan xarumaha barakaysan ee islaamka iiraan iyaduna waa shiico aad uga duwan muslimiinta sunniga wixii ka dambeeyey kacaankii islaamiga ee iiraan sannadkii ksaaaqotoddobaatan iyosagaalkii waxaa aad isu bedela habka fikirka diimeed ee dowladda iiraan iyadoo go'aansatay si mabda' diineed leh in ay saameynay ugu yeelato guud ahaan gobolka iyo dunida sidoo kale colaadda iiraan iyo sacuudiga waxaa loo sababayaa awoodda ka baxsan gobolka colaadda waxaa ugu sii dari karaya maraykanka iyo xulafadiisa kuwaasoo iiraan u arka quwad qalqal dhinac kastaa gelin karaysa waddamada bariga dhexe waxaana uu amiirka dhexal sugaha sacuudiga uu u muuqdaa mid diyaar u ah inuu qaado tallaabooyinka dhana dawladda iiraan haddii laga baahsan waayo barnaamijka nuklearka ee dowladda iiraan sidoo kale waxa uu keenay in maraykanka iyo xulafadiisay u arkaan mid halistiisa wato umana fududa in ay daawadaan iiraan oo nukleer samaysanaysa sidoo kale uma sahlana in dagaal lagu qaado dawladda iiraan maadaama cawaaqib xumo aan la yaraysan karin laga baqanayo sidaasi daraaddeed maraykanka iyo xulufadiisa inta badan waxay danaynayaan in wada hadal laga gala barnaamijka nukleerka ee dowladda iiraan sacuudiga isaga dhimasho ayay u tahay in iiraan oo nukleer leh diris ay la ahaato waxaana uu ku qasban yahay in maraykanka uu ku taageero wax kasta oo lagu wiiqi karayo barnaamijka nukleerk ee dowlada iiraan barnaamijka nukleerk ee dowlada iiraanna waxa loo arkaa sabab weyn oo keeni karaysa mar walba khilaafaadka soo laalaabtay e udhexeeya labada dowladood ee sacuudiga iyo iiraan dhanka awoodda ciidanka marka la eego dalka sacuudiga wuxuu ka mid yahay dalalka ugu awooda badan dhanka ciidanka marka la eego bariga dhexe waxaana uu ka mid yahay dalalka miisaaniyadda ugu badan ku bixiya militarigiisa dhaqaalaha ay ku bixiyaan milatariga ayaana ka dhigaya mid ka mid a wadamada ugu awoodda badan gobolka sacuudiga ayaa sanadkan ku bixiya milatarigiisa miisaaniyadhan afartan iyo lix bilyan oo dollar tirada ciidanka sacuudigana waxay gaaraysaa laba boqol labaatan iyo toddobo kun oo askari dhanka iiraan marka la ego tirada ciidanka milatariga iiraan waxaa lagu qiyaasaa shan boqol labaatan iyo saddex kun oo askari kuwaas oo leh cutubyo kala duwan sida uu sheegay macadka barashada istaraatiijiga ee fadhigiisu yahay dalka ingiriiska waxaana tiradaasi ka mid a sadex boqo iyokonton kun oo ciidamada rigliga ah ama joogtada ah iyo uguyaraan boqoyo oton kun o askario ciidamada ilaalada kacaanka ah ee loosoo gaabiyo i r jc ciidamada ilaalada kacaanka ee dowlada iiraan waxaa la asaasay afartan sano ka hor si ay u difaacaan nidaamyada islaamiga ah ee dowlada iraan iraan dhaqaalo badan ayay ku bixisaa dhanka miisaaniyada marka la eego ciidankooda militariga sidaas daraadeed labada dowladood ee iiraan iyo sacuudiga xiisadooda diblomaasiyadeed iyo tan militariba waxay muddooyinkii ugu dambeeya u muuqanaysay inay aad u sii xoogaysanaysay iiraan keliya ciidankeeda ma ahay waxaa kaloo ay samaysatay ciidamo ku sugan dalalka gobolka sida yemen lubnaan siiriya ciraaq iyo dalal kale kuwaas oo mar walbaa abuuro baqdinta dalalka kale ay qaadaan haddii ay weerar ku qaadaan iiraan sida ayaad u aragtaa macluumaadkan qaybta hoose aragtidaada kureb aad baad u mahadsan tahay falanqeynta lami intaan ku kulmi doonno